قادمتها وادمتها الحمد انت اصله وعليس كاس الهي كان الحمد لله الحمد هذا مدن ماما هذا مدن انه سو دعي فاتح هذا لو سو مره goobtu waa guri ku yaala xaafada Tarabush ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxay ahayd xilli dadku farxad ay ku soo wada toosen ee qaar koodna isku diyaarinayeen shaqo ama shaqooyinkiiba ay wada aadeen qaar koodna iskuulaadkii dugsiyada ay isku diyaarinayeen qaarna ay ku hoolanaayeen diyaarinta ee raashinkii ee qoyska qoyska halkan ku noolay ayaa waxa ay la kulmeen dhacdo naxdin leh oo sababtay geerida hooyadii qoyskan oo ahayd xaamilo iyo dhaawaca laba caruur oo ay dhashay sidoo kale diriska waxa ka dhaawacmay ama dhismahan hadda aan ku suganahay dhismaha ku dhagan dadkii deganaa iyana waxa ka dhaawacmay laba caruur ah dhaawacyo kale oo firira waa ay jiraan inkastoo tiradooda aan la xaqiijinin hoobiye ayaa halkan saakay ku soo dhacay kaasi oo saameyn ku yeeshay qoyskii halkan deganaa iyo sidoo kale qoysaska kale ee degan dhismahan dhismooyinka kale ee ku dhagan burbur xoog leh ayaa jira qaar ka mid ah waalidiinta iyo sidoo kale ehelka oo aan kula kulanay mid ka mid ah isbitaalada ku yaal magaalada Muqdisho oo lagu dabiibayo dadka ku dhaawacmay ama carruurta ku dhaawacantay hobiyi saaka halkan ku soo dhacay oo ah xaafada Tarabush degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka sheekeynayaan wixii saakay dhacay. Way dhimatay idoo xaamil ah carruurtii saas la sheegay oo isbitaalka loo wada qaaday dugsi meesha ku yaal ciyaal ku jiraan walxaa gaaray adiga calaay hal xaafada Tarabush dhibaato ka dhacay saakay dhibaatadu waxay ku dhacday cid aad u liidatay. saada oo hadalno cid noloshooda aad u liidatay ahaayeen cid allaale cid caawin karta waxaan ka codsanaynaa in loo soo gudmado aabaha soomaaliyeed gurigiisii baaba'ay caruurtiisii baaba'day in loo soo gudmadaan codsanaynaa insha allah dowladda soomaaliya iyo cid allaale cid caawin karta in loo soo gudmado maadaama ay nolol dibay shida tamaamada dibka waa u shidnay anagaa diminay ilmaheedii wax u samaysan rabtay marka saas dhibaatadaas ka dhacday xilli 12-kii ayuu ku dhacay marka dhibaatadaas ka dhacday dhibaatada gurigeyga ka dhacday oo dhib aad u badan aan ka dhacay gurigeyga ee laba gabar oo dhalay ayaa ku baabbeen famino hadda waxaan joognaa dawadaagaha isbitaalka meesha ku yaalo dhibkooda aad u daran yahay ilaahay ka sanbaxayo waxaa ka soo gaartay laba qafo laba gabdhood oo yar wax dhimasho diriskeena waay diriskeena gabadhaa ku dhimatay fardoos lahay allah u naxariis hadda ay dhimisay iyadu waxaa ka dhaawacmatay saddex ay ahaayeen iyadaa dhimatay familkayga laba qof oo aad u dareen weliba aniga waa hurday jawdiyaa ka war helay aan ka soo kacay islaantii qaylinayso maxaa dhacay hooyaa soo dhac waaye sa haddaanaan ilmihii oo rafaadsan aragno mayl aniga xooggeen ku soo qaaday dhimeyni caafimaadkoodu waa daran yahay isbitaalku cad inaa geyno intaa loo qabowaa cid filinaysana ma lahayn dad gurigooda isku jiifaa ilaahay amarkiisa dhibkaas gaarsii haddana isbitaal aan lasoo orodnay xaalkeenna allah og marka amarkin waa nagu dhacay hakay xaalna meeshaanay taallaa laakiin ilaahaan kheyr ka sugaynaa markaan dhacay gurigaygaa joogaana ilmahana meel gooniya dibinjarbushay degayiin taleefonka la ii soo diray taleefonka intaanan bixin ba ilmihii waa la soo qaaday isbitaalkana la keenay intaan marka iskugu imaanay kuligeeni marka ilaa hadda waa kasaaki dog alxamdulilah ilmaha jab ma jira laakiin ilmaha aaday u dhig baxeen waa dabcaan waa ilmihii yar haddana qof weyn maaha maya dhimasho ma jirto alxamdulilah ilaahay waa nagu badbaadiyay dhaawac leh qoyska kale iga xataa hal dariskeena xagga ilaa dadka xagga u kala orday anagana intaa u soo orday gabadha xaamil ma dhiminaa dhahay waa dhimatay waa dhimatay Zakariya Ahmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho.